السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لها قيمة بدن كسر هذا كو سومالي ميديا وتضبي لبعتن كبيش رمضان سنة كنا فربغلا فرتن يتضبو تاريخ ذا هجرية ذا وهبين ما سنين ثلاثة أي سوق ليس وانا لحي طبعا كبيش صدحات سنة كلبا كن لحي لبعتن قد بدأ هو وين برنامج كنا هبين معه وحا كمذا وحا حلي كان أنقلها اللي سدرن وجبنيسو ولا دمين لا أي هاي نحرية oo ku taala bariga Jerusalem ama Quds halkaas oo lagu waramayo in gantaalada Xisbullah caawa ay ku dhaceen sida ay warinayaan warbaahinta Israa'iil iyo qaar kamid ah warbaahinta Carabta waxaynu isla eegi doonaa sida xaaladda ay tahay iyo waxa ay ku eedeynayaan Israa'iil ujeedka gantaalada Xisbullah caawa ay u garaacday qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heenayna waxa kamid ah xogayaha dhaqaalaha dalka Mareykanka Basent caawa waxa uu leeyahay war yaab leh إيران أن أوغلان بوليه مراكب تدا إن إشدال كودا لمران هرمز إيران إيه تشاينا إندي إيه دلال كله أنا جا أفصحني محيطها صوابته أدقو فصح إنسان إذن كديل إذن دي يضم مقال مقالة يعني دين هيا ورئيس أوسيا وربعين تا CBNC قد بدأ سيدو كلام وبرنامج كيدن كوين إيران وحا كمدا عاوة تهران أيا وجهي صدقينتي أقوبض نايت USA مرايكنكا إسرائيل أي سوى دجرة وقرعان سيدا الجزيرة أي باهينيسو waxaa sidoo kale halka lagu waramaya in waxyeelo aad u daran ay ka soo gaartay qoysas reer Iiraan qodobka ugu dambeeyana barnaamijka caawa waxaan idinku hayaa madaxweyne Donald Trump ayaa caawa hadlay waliba isagoo dhiigga uu ku karsaya caawa wuxuu ku ooyaya saaxiibadiis garabka ka baxay wuxuu leeyahay NATO tabar ma lahan caawa waxaan kula wadaagi doonaa in reer galbeed awoodoodii iyo midnimadoodii ay baaba'day qodobada iyo kuwa kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa magacaygu waa Mustafa Ali halkan waa kow Somali Media caawa waxaa si daran u gubanaya xilligan aanu barnaamijka duubayno oo ay Al Jazeera Sky BBC CNN ka warbaahinta dhan ay tabinayaan Nahariya oo ku taala bariga Jerusalem Quds halkaas oo ay warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamka ay tabinayaan in ay garaaceen gantaaladii Xisbullah Iiraan ayaa caawa si wada jira u garaacaya gudaha Israa'iil Xisbullah hadda waxa ay soo dhaaftay waqooyiga oo waxay gantaaladoodu marayaan in ay garaacaan gudaha bartamaha bariga Israa'iil deegaanada ay ku sugan tahay iyadoo ciidamada Israa'iilna lagu waramayo in ay qaadeen maantay weerar dhanka dhulka oo baahsan oo ay doonayaan in koonfurta dalka Lubnaan ay ku galaan halkaas oo ay Xisbullah sheegtay in uu noqon doono midkii ay ku baabi'i lahaayeen kaariyaasha ciidanka Israa'iil iyo Mareykan ayaa dib uga gurtay ama aad uga fakaray in ay isku dayaan weerar dhanka dhulka oo Iiraan ay la galaan xaaladda ayaa cakiran Iiraan dagaal dhulka lama gali karaan waxana khubarada militariga isku raacsan yihiin in Israa'iil iyo Mareykan ay ku adagtahay inay Iiraan uga guuleystaan ama wax natiijo ay ka keenaan weerarada dhanka cirka ay ku wadaan Iiraaniyiinta si kastaba ha noqotee jaraa'idka Jerusalem Post ee ka soo baxa dhanka Israa'iil waxa uu qorayaa Xisbullah iyo Iiraan waxay garaaceen buu yiri Nahariya oo ku taala East Jerusalem bariga Jerusalem Quds waxa uu leeyahay wargeyskaasi isagoo rabay inuu xaalad abuuro goobaha la garaacay waxa kamid ah yiraahdeen Masjid Al-Aqsa ay garaaceen halkan waa mid kamid ah qorshaha Israa'iil waligeed lagu eedeyn jiray inay damacsanaayeen waxa ay leeyihiin Iiraan iyo Shiicada waxay rabaan inay garaacaan masjidkan Al-Aqsa qaybta muslimiinta sunniyiintu ay ku dukadaan laakiin hadalkaasi aad ay dadka muslimiinta ay u dhaliilshan yihiin waayo mid kamid ah wadaadada Yuhuudeed ayaa laga soo duubay muddo 2 isbuuc ka hor war uu muddo hore sheegay ayuu soo daayay Tucker Carlson oo aanu halkan janaalkan kow Somali Media idin kula wadaagnay kaas oo ahaa in uu ninka soo jeediyay qorshe ah in laba gantaal Israa'iil ay ku dhufato Quds si muslimiintu u xanaaqaan oo sunniyiintu dhan u weeraraan Iiraan loo arkay Iiraan inay tahay cadowga dadka sunniyiinta ah laakiin qorshahan dagaal waxaad moodaa in muslimiintu dhan bay fahmeen iyo dhammaan gobolada ku hareeraysan Israa'iil iyo Iiraan intaba oo bariga dhaxdan oo la fahamsan yahay qorshahan inuu yahay dagaal Israa'iil kaligeed ka bilowday iyaguna ay doonaynin in dagaalkan ay qayb ka noqdaan si kastaba ha noqotee Jerusalem Post waxa uu qorayaa gantaaladii Xisbullah ee ku dhacay bariga Quds waxay garaaceen ama ku dhaceen qayb kamid ah masaajidka Al-Aqsa haddaba Masjid Al-Aqsa haddii la burburiyo ama wax gaaraan waxaa shaki ku jirin
in eedaasi ay Israa'iil qayb ku yeelanayso baaritaan rasmina loo baahanayo in la ogaado cidda masaajidka burburiso. bilyanis muslimiina dad ku dhow 2 bilyan oo muslimiina ayaa Masjid al-Aqsa u arka ama aaminsan ama uu yahay meel barakaysan oo aan laga ciyaarin oo ay xaq u leeyihiin in ay iyagu difaacdaan. waana qibladii ugu horeysay muslimiintu ay yeeshaan, waana meeshii Nabi Muhammad calayhi salaatu wasalaam loo dheelmiyey. waa yahay saaxiibada qiimiga leh, wixii arrimaha ku soo kordho barnaamijyada dambe ayaynu ku dul istaagi doonaa. aan toos idinkugu galo qodobka xiga barnaamijka. xogayaha dhanka dhaqaalaha dalka Mareykanka Besant caawa waxa uu ka jeediyey CBNC telefishinka la yiraahdo warbixin yaab leh oo si weyn loo falanqeynayo. waxa waan idinla wadaagi doonaa iyadoo maqali muuqaala. xogayaha dhaqaalaha dalka Mareykanka waxa uu leeyahay waxaynu ogolaanay in maraakiibta Iran ay marto Hormuz. waxaan hadda akhrinayo waxa uu sheegi doona ayaan ku soo koobayaa si aad hadhow u fahamtid waxa uu sheegay. wuxuu leeyahay anaga ma rabno inaan xayirno badeecada adduunka si ay u kala fududaato. maraakiibta Iran xitaa way marayaan, India marayso, China marayso, waan ognahay buu waxaas oo dhan annaga u fasaxnay. ma rabno in adduunku isku cakirnaado dhaqaalaha adduunka. haddaba meeshan waxaa ka cad Mareykanka inay xaaladdu ku adag tahay. wuxuu ku leeyahay dadkii aan la dagaalayay, dhaqaalahoodii aan burburinayay oo aan la dagaalamayay, warshadahoodii aan garaacay, kharaaq aan garaacay iyo qaybo kale ayaan hadda u ogolahay in maraakiibtoodu ay Hormuz maraan. waa hadalkii caawa ugu yaabka badnaa xogayaha dhaqaalaha dalka Mareykanka uu sheegay. waana meesha ay ka codsadeen dowladaha NATO oo ay ku jirto Britain, oo ay ku jirto Germany, oo ay ku jirto France iyo kuwa kale dhammaan in Mareykanka Israa'iil laga caawiyo in xoog lagu furo Hormuz. hadda caawa wuxuu leeyahay maraakiib Iran leedahan aragnay in ay martay. markab Iran oo India soo maray, badweynta Hindiya maray ay duqayeen ilaa iyo dowladda India ay ka badbaadis qaar ka mid ah dadka Iiraaniyiintii, qaarna ay ku dhinteen dhowr cisho ka hor. hadda wuxuu leeyahay bal waxaad ila daawataa waxa uu ku hadlayo xogayihii dhaqaalaha dalka Mareykanka. tani waxa ay muujinaysaa dagaalkan Mareykanka in uu niyad-jab weyn ka soo gaaray, mid dhaqaale, mid military iyo mid siyaasadeed intaba. waxa ay galeen dagaal aysan qorshaysanin oo dadkii Mareykanka aysan u sharxi karin dagaalkan wuxuu yahay. waa xogayahan hadda aan kula wadaagi doono, waa midkii isagoo waraysi laga qaadayo la yiri madaxweynaha ku yeeray. barnaamijyadan hore aan ku soo qaadanay. caawana wuxuu la soo fariistay in uu leeyahay waxaan fasaxnay markab Iran ay leedahay. bal ila daawo fadeexadan. Well, let's pull that apart. So we are seeing more and more the fuel ships start to go through. The Iranian ships have been getting out already, and we've let that happen to supply the rest of the world. We've seen Indian ships go out now. So the Indians who rely very heavily on Gulf oil, we believe some Chinese ships have gone out. So that should start ramping up before there are any the flotillas or protective armadas in the Gulf. So we think that there will be a natural opening that the Iranians are letting out, and for now we're fine with that. We want the world to be well supplied. The other thing that we did, we gave a 30-day waiver for Russia. kaasi waxa uu ahaa xogayaha dhaqaalaha dalka Mareykanka Besant oo caawa sheegay in ay fasaxeen maraakiibtii dalka Iran. saaxiibada qiimiga leh intaynu galin labada qodob ee barnaamijka noo harsan. Tehran oo caawa wajahaysa xaalad adag, Trump oo caawa dhiiga uu ku karay NATO markay diideen inay qayb ka noqdaan dagaalada u wada. laakiin aan ka hormarino war degdeg oo hadda na soo gaaray. warbaahinta ayaa caawa tabinayso in Israa'iil musiibo weyn ay ku dhacday caawa. Israa'iil caawa way gacan gashay. gacanta Iran ay caawa ku jirta Israa'iil. sida warka hadda soo baxay ee uu tabinay channelka 12aad ee Israa'iil ka soo baxa. haddii warkaasi xaqiiq u noqdo ilaan waana xaqiiqe warbaahin Israa'iil baa tabinaysa meel kale kama soo xiganin. telefishinka Israa'iil ka soo baxay channelka 12aad ayaa ku waramaya inay caawa cilad ku timid nidaamkii difaaca Israa'iil Iron Dome, halka uu weerarada Iran iyo Hezbollah ka hortagi lahaa ku dhacay dhismayaal la degan yahay iyo goobo kale oo ka tirsan waqooyiga Israa'iil. Iron Dome caawa wixii waqooyiga Israa'iil yaalay caawa ma shaqeynayaan. sida channelka 12aad uu leeyahay cilad baa ku timid. Iran
iyo xisbullah inay og yihiin oo kale caawa bartaas qiiqeeda kiciyaan dabka iyo holaca caawa meesha ka baxaya Israa'iil caawa meel jaan iyo cirib ay dhigto lama yaqaano dadka dhulka hoostiisay galayaan waxaad moodaa dhul gariir inuu caawa ku dhacay qiyaamoodii caawa yeeraya nidaamkan difaaca Iron Dome oo hore loogu eedeynayay ama la tilmaamayay inuu wax weyn u qaban la yahay nidaamka Netanyahu ayaa haddana caawa waxaa soo korodhay in isagiiba cilada ay ku timid tani waa aafo weyn oo Israa'iil ku dhacday waxaana way ka weyn tahay dagaal ay la galeen Xisbullah iyo Iiraan waxay u muuqataa tani inay tahay cuqubadii reer Falastiin iyo musiibo meel kale uga timid xagga Rabbi uga timid oo ay wajahayaan ilaan dagaal dhexdiisa adoo ku jiro in nidaamkaadii difaaca aad dhahdo uu naga ciladoobay laba mid un bay noqon in ay wax qarinayaan oo ay meeshan xaqiiq kala qarsoontahay waxay qarinayaan ee ka mid tahay ilaan waxa la isbuucan waxaa ka dhamaaday nidaamkii lidkii gantaalada baa isbuucan ay iyaga laga soo xigtay wasiirkooda arrimaha dibadda shalay inuu inkiro isku dayay caawana waxay leeyihiin sida janaalka 12aad uu warinayo macnaha nidaamkii ma shaqeynayay bay leeyihiin waa naga ciladoobay waqooyigan wuu gubanayaa caawa ilaa iyo gantaalada xisbullah intay ka dhargeen waqooyiga ay waxay u gudbeen ilaa iyo bariga Jerusalem Quds waaya saaxiibada qiimiga loo aynu toos ugu gudubna wararka Al Jazeera ay tabinaysa dhinaca kale caawa Iiraan caawa waxay ina wajahaysaa gantaaladii iyo duqayntii ugu badnayd oo ay si wada jira u fuliyaan nidaamka Washington iyo Tel Aviv waa Mareykan iyo Israa'iil Tehran iyo magaalooyinka waaweyn ee dalka Iiraan caawa waxa ay Al Jazeera tabinaysaa dad reer Iiraan oo guryaha dhexdooda meedkooda dhaawacooda laga soo saarayo burbur weyn oo ay wajahaysa magaalada Tehran bisha barakeysan ee Ramadaan waxay ku dhameysatay kuna bilaabatay duqayn lagu tilmaamay inay tahay mid gardarra oo ay si wada jir ugu qaadeen Mareykanka Israa'iil iyadoo dalal badan oo reer galbeed iyo dunida islaamka intaba ay dagaalkaasi ka soo horjeesteen iyadoo lagu tilmaamay inuu yahay dagaal sharci darro ah hadafka dagaalka ayana sheegi karin kuwii qaaday sidoo kalena kama jawaabi karaan kuwii dagaalka soo qaaday xilliga dagaalkan uu dhamaanayo Iiraan Tehran caawa waxa lagu waramayaa intan ay u tahay habeen adag inkastoo dhinaca Israa'iilna caawa lagu waramayo in Iiraan iyana dhankeeda ay dhanka kale u gudubtay oo ay si ba'an u garaacayso Tel Aviv Haifa iyo sidoo kale magaalooyin ay ka mid tahay Eilat iyo Jerusalem Quds deegaanada Israa'iil ay qabsatay oo iyana caawa gantaalada Xisbullah iyo Iiraan ay ku dhacayaan xaaladda bariga dhexe ayaa sii kululaanaysa dhinaca kale Iiraaniyiintu waxa ay iyana sidoo kale duqaynayaan saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay bariga dhexe dagaalka isbuucii saddexaad ayuu ku jiraa oo waxa uu noqonayaa habeen ka dambeeya mid sii kululaanaya oo dhinacyadu ay soo adeegsanayaan gantaaladooda ugu dambeeya iyo droneska Iiraaniyiinta ayaa adeegsanaya tiro drone aad u fara badan taas oo lagu waramayo Israa'iil iyo Mareykanka in dagaalka uu geliyay xaalad jahwareer ah oo ay fahmi laayihiin qaab dagaalkan ay ugu sii jiraan ama ay u soo afjaraan saaxiibada qiimiga loo qodobka markaynu meesha ugu gudubno waxaynu galeynaa qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena caawa oo habeenimo talaada ay soo galayso Trump caawa dhiiga ayaa ku karsan caawa waxa uu caaytamayaa sida ilmo yar oo carooday waa idin la wadaagaya wuxuu leeyahay waxaan hadda sheegay waa Englishka Trump uu ku hadlayo ku soo socdo iska sii dhageyso tan si fiican u dhageyso kan soo socdo waa fahmaysaa Trump uu sheegay dad qaar waxay leeyihiin noo turjun macnaha hal mar intaan mid u istaagadaan turjum waqtiga ugu dheeraanayo marka af Soomaali baan kugu sheegay Englishkiisa dhageyso haddaad English taqaan wixii af Soomaaliga aan qaldana comment ku soo sheeg laakiin aniga fikirka guud baan ku sheegayaa waxa la conceptiga aan qaadanaya conceptiga waxa laga yaabaa inaan paraphrasing ku sameeyo ama aan fahamka guud hadalka Trump ku soo gudbiyo ujeedka uu leeyahay Trump wuxuu leeyahay NATO awood malahan buu leeyahay annaga ayaa NATO ah NATOda aan maqlays waa Mareykan NATO waxa la wadamada isku tagay reer Yurub iyo Mareykan iyo reer galbeed iyo awood iskaashiga maartay badweynta Atlantiga iyo dalalkan Yurub iyo Mareykan reer galbeed almuhim wuxuu leeyahay qiimo malahan awoodna malahan NATOda lagu sheegaa waa Mareykan buu yiri Putin ayaa la weydiinayaa buu yiri Putin weydiiya Putin wuxuu ka baqay waa Mareykan buu dhahay reer Yurub kama baqayo wax cabsi uu ka qaba malan Putin anagu naga baqaa ayuu leeyahay anaga u jeeda Mareykan anaga Mareykan ayuu naga baqaa ee Putin kama baqo macnaha Yurub kama baqo cabsi dhan haba yaraatay kama qabo buu leeyahay anaga hadaan garabkooda ka baxno way u dhamaatay maxaa caradaas iyo canaantaas iyo cayda ka keenay Trump
waxaa ka keenay wadamadii NATO waa iska diideen warka Trump waxay dhaheen dagaalkan ma galayno Iran dagaalka aad doonaysa inaad ku qaado iyo Hormuz iyo xooggan iyo awoodan iyo digdigtan annaga ma doonayno inaynu qayb ka noqono wataan barnaamijkan midkii ka horeeyay aynu ku soo qaadanay wasiirka gaashaandhigga dalka Jarmalka Boris oo sheegay in Jarmalka uusan xoog ku galaynin Hormuz laakiin qaab diblomaasiyad uu ku galayo bal ila dhageysa catowgii calaalkii carada caayda Donald Trump oo caynaya wadamada reer Yurub ee qaybta ka ah isbahaysiga NATO isagoo ku sheegay kuwa aan laga baqaynin laakiin Putin isaga uu ka baqayo with NATO because NATO is us. You can ask Putin. Putin fears us. He doesn't fear. He has no fear of Europe whatsoever. He fears the United States of America and the military that was built by me in the first term. taasi waxa uu ahaa madaxweynaha Donald Trump oo caawa si daran ugu caraysnaa wadamada NATO iyo reer Yurub oo ku sheegay kuwa aan macna iyo qiimo lahayn uusan ka baqaynin madaxweynaha dalka Ruushka Putin isagana la weydiiyo arintaasi saaxiibada qiimiga loo barnaamijkii habeenimo oo caawa aad kala socoteen Kow Somali Media qaybtuna waa inaga inta aynu kulmeyno barnaamijkan mid lamida walaalkii Mustafa Ali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato assalaamu calaykum wa rahmatullahi